بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo dagaal xalay ka dhacay magaalada Balad Xaawo runtii waxaan ku tilmaami karaa waa ayaan daro dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqeynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Balad Xaawo laba guri oo kamid ah waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii taliye xigeenkii ciidanka booliiska laba askarina waa lagu dhaawacay halka markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore kadibna waxay galeen laba guri waxaanu go'aan ku gaaray inta waaw ka baryahayo inaan aan far la saarin waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeedadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiha kale oo aan jihadaan ahayn oo u diyaar garoonay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ay ka yimaadeen abaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subaxii markii la tukaday oo waagu si fiican u bariyay ay weerar halka ku soo qaadeen runtii muddo intaa ka horeysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya waxaanu aad uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay ayagii baa weerarka soo qaaday ciidanka iyaga oo u samaysnaa difaac adagna ku jiray ayaa halkaas caabin xoog leh ku sameeyay waxaa ka dhacay khasaare aad u fara badan oo dhinacooda ah waxaanu qabanay maxaabiis fara badan maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan qayb xiriir nala soo sameeyey 3 beri 4 beri ka hor oo yiri annagu cadaaris baan ku jirnaa mana soo bixi karo waxaan u baahanahay haddii dagaal dhaco waxaadna ogaataan inaan soo baxsanayno oo chance aan helayno iyo qayb dagaalka lagu qabtay labadaba waa isugu jiraan laakiin waxaa aad u fara badan qaybtii aan filaynay oo horey noola soo xiriirtay oo yiri waxaanu helaynaa chance aanu isku soo dhiibno markii dagaalku dhamaado runtii aad baan anagu u taxadiray sarta ay galeen hormuud baa iska lahaa waanu burburin karnay intaanu qaadano madaafiic iyo qoryo anti tangi ah laakiin waxaa noo muuqatay inay meesha ay ku jiraan ay tahay hanti ummadeed waxaanu amar ku bixinay inaan la burburin sarta hantida ummadda ayagaa ku gabanaya in la dhowro dadka shacabka iyo hantidaba in la dhowro aad baan ugu dadaalay dagaalkii 3 jeer bay soo rogaal celiyeen nasiib daro 3 jeerba waa lagu jabiyey dagaalkii wuxuu dhamaaday abaarihii 12 duhurnimo ayuu si dhaba usoo afjarmay ayagiina waxaa laga dhigay wax cararay iyo wax la qabtay intaasay noqdeen iyo wax dhintay intaba waa isugu jiraan waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo laba qoys oo Soomaali ah oo madaafiicda cadawga soo tuurahaya ay ku dhacday inaan u tacsiyeeyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan hadduu ahaan lahaa biliis asluub xoogga dalka soo nabad sugid intaba inaan u tacsiyeeyo wixii khasaaraha oo gaaray dhaawac iyo dhimashada wixii gaaray inaan u tacsiyeeyo dhinac walba oo Soomaalida meeshaas dadka shacabka ah ilaa hadda 8 qof baan naloo soo gudbiyay oo laba guri ah oo laba madfacay ku dhuftay u soo gashay ayagoo ay soo tuureen ayagana waa u tacsiyeynaa waliba caruur ay ku dhinteen guud ahaan dagaalkii halka ka dhacay waxaan rabaa inaan ciidamadii geesiyaasha ahaa
isugu jiray hadday gorgor ahaayeen iyo hadday guutada tobnaad ahaayeen iyo hadday daraawiish iyo asluub iyo nabad sugidba ahaan lahaayeenba inaan idhaahdo waa mahadsantihiin hambalyo waad guulaysateen waddankiina aad difaacdeen dhiiggiinni baad u hurteen waa ku mahadsantihiin insha allahu abaalmarinteedana haddii ilaah yidhahdo waa idin siinaynaa waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegayaa dagaalkaas inuu soo afjarmay magaalada beled xaawo ay nabad tahay haba yaraatee hadda wax saansaan colaadeedu aysan ka jirin ganacsigiina uu si toosa u furmi doono insha allahu iyo socodkii bulshada waxaanu rabnaa kuwa aanu ama isa soo dhiibay oo ballanta aan lahayn iyo kuwa dagaalka aan ka qabanay oo maxaabiista ahuba labaduba dalkoodii hooyey iyo gacantaa hadda lagu hayaa dalkoodii bayna joogaan wax walwalhu ma jiraan haba yaraatee wixii u baahan mataqaanaa soo dhoweyn iyo wanaagana waa siinaynaa haddii ilaah yidhaahdo kuwa la khalday oo meesha ku harayna ayadana waa u baaqaynaa waxaan leenahay war saaxiibadiin sida ay sameeyeen oo kale waa idiin furan tahay dalkiinii weeye haddii shalay la idin khalday yaan maanta mar labaad laydin khaldin caruurta yararkaa la yidhahdaa waa dhunto waa habaabeene qof weyn oo dhumahaya oo dalkiisii lagu soo weerarhayo oo gacmo cadow u adeegahaya waa ceeb weeye waa waxaan loo dulqaadan karin waxaan jaanis baad haysataan intiina nool mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan leenahay dalkiina ku soo laabta yaan mar labaad la idin khaldin waalidiinta dhashay caruurtaas oo deegaanka ka dhow waxaan leenahay caruurtiina ka soo kaxaysta meesha waad aragtaan waxa meesha ka dhacay maxaabiista waa aragtaan dhimashada waa aragtaan dhaawaca waa aragtaan wiilashiina meesha ka soo kaxaysta wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waa tahay waa mahadsantaa keliya dabcan waxaa noo sheegtay in ciidamo hore oo idinla soo xiriiraya jireen oo qayb ka ahaa kooxii duulaanka soo qaaday iyo kuwii kale la qabtayba hadda maxaa laga yeelayaa xaaladdu sii noqonaysaa waxaanu ka yeelaynaa insha allahu haddii ilaah yihahdo waxaan rabnaa inaan tababar ciidan u furno dhaqan celin inaan u samayno maskaxdii laga dhaqay oo lagu shubay wadaniyaed xumada inaanu maskax wadaniyadeed ku abuurno oo brain wash aan ku samayno oo wixii lagu shubay oo qurunka ahaa aanu ka qubno oo soomaali aan ka dhigno insha allahu haddii ilaah yihahdo wixii ciidan rabana la ciidameeyo wixii kaleetoo raba xorriyaddooda inay u noolaadaanna aan usii dayno haddii ilaah yihahdo waa tahay hadda su-aashayna ugu dambeysa guud ahaan xaaladda magaalada magaalada beled xaawo yaa gacanta ku haya kooxii soo weeray firxadkooda inta la qabtay iyo inta dhimatay mooyee firxadkii kale halkay qabteen ciidamada gumaysiga ku shaqeynaya firxadkoodii waxay ku laabteen xerihii ay ka yimaadeen oo ah caloosha gumaysiga ayay dib ugu laabteen magaalada waxaa gacanta ku haya ciidamada qalabka sida soomaaliyeed guddoomiyihii degmada dhammaan maamulkii degmada ayaa gacanta ku haya waana nabad saacaddan laga bilaabo guud ahaan bulshada soomaaliyeed maxaa fariin gaar ah oo la wadaagaysa ku aadan dagaalada maanta ka dhacay beled xaawo soomaali waxaan leeyahay waa ayaan daro dalkiina in la idiin soo adeegsado oo cadow idiin soo adeegsado waa ayaan daro weeye dalkiina iimaansada cadowga ha u shaqaynina intaas waxaan leeyahay inta khaldan inta kale oo soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanu har iyo habeenba ciidamka xoogga dalka soomaliya haddaan ama ciidamada qalabka sida in ay ku kalsoonaadaan difaaca dalkiina inaanu u taagannahay difaaca dalka gorgortan ugama jiro waa naga ballan inaanu dalka xuduudiisa difaacno haddii kuwa lasoo khalday ay yihiin iyo haddii kuwo kaleeto oo ku soo xadgudba ay yihiinba inaad ku seexataan in maantay soomaaliya ay haysato ciidan ay ku seexato ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan anoo ah talihii ciidanka dhulka ku seexda kalsooni badan baad ku qabtaan waddankiinii laga bilaabo maanta inuu ammaan yahay ogaada oo wiilashii soomaaliyeed ee tababartay dowladdu intay jirtay runtii ay aada la isugu sida ciidanka gorgor guutada tobnaad ciidamada qalabka sida oo kala duwan intuba inay qaateen tababar ay waddankooda maanta ku xaqiijinayaan karaamadiisa iyo sharaftiisa